madaxweyne ku-xigeenka somaliland cabdiraxmaan cabdilaahi ismaaciil saylici ayaa maanta kormeeray mashruuca isku xidhka ceelasha biyaha ee gdeble oo qayb ka ah biyo ballaadhinta caasimadda somaliland ee hargeysa. Waxa ay sii mareen barkadaha cusub ee kaydka biyaha oo wakhtigani uu socday dhismaheedu. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxaa kormeerkan ku helinayay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha maxamed muuse diiriye, wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka xasan maxamed cali gaafaadhe, maareeyaha wakaaladda biyaha hargeysa maxamed cali axmed daarood, gudoomiyaha gobolka maroodi jeex jaamac xaaji axmed, iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana madaxweyne ku-xigeenka warbixin ka siiyey biyogelinta caasimadda, biyogelinta magaalada hargeysa, maareeyaha wakaaladda biyaha maxamed cali daarood oo ka hadlay mashruuca biyo ballaadhinta hargeysa. Waxaanu sheegay inay hadda dhammeeyeen isku xidhka ceelasha biyaha qaybta gdeble, islamarkaana hadda la sugayo qalabkii xidhiidhin lahaa ceelasha iyo barkadaha biyaha. Waxaan ogsoonahay mashruuca biyaha hargeysa wuxuu ka kooban yahay mashaariic dhowra oo ay ku jiraan saaxiibada somaliland ka taageera dhinaca horumarka, ay ugu horeyso sanduuqa horumarinta somaliland, midooda yurub, banka horumarinta jarmalka ama dowladda jarmalka ee loo yaqaano German Development Bank ama KfW, shirkadda Coca-Cola Africa Foundation oo iyaduna wax ku darsatay mashruuca biyaha hargeysa. Dhammaantood saaxiibada somaliland ka taageera dhinaca horumarka ayaan sheegay ee ugu horeyso sanduuqa horumarinta somaliland waa cidda somaliland ka taageeraysa in adeega biyaha hargeysa dib loo cusboonaysiiyo. Waayo mashruuc mu aha in biyaha la kordhiyo kalaata, adeegana in dib loo cusboonaysiiyo oo runtii muddo 4 sano shaqaynaya koob ay ahayd, biyaha laftoodana in la kordhiyo oo infrastructure-ka in dib loo maalgeliyo, biyaha laftoodana la kordhiyana waxay ahayd qodobka labaad. Sanduuqa horumarinta somaliland maanta haddii aynu ka hadalno mashaariicda biyaha hargeysa laga soo bilaabo ilaa ceelasha hore hadley oo iyagu maalgeliyeen 3 ceelo cusub oo runtii la filayay inay kusoo kordhiyaan sisanka biyaha hargeysa iminka ilaa 3700 mitir kubig oo yani oo biyo badana runtii ilaa hargeysa gudaheeda waxa dhammaantood waxay ku leeyihiin door. 3 ceel ee hore hadlay sanduuqa horumarinta somaliland baa hirgeliyey ama lacagtii lagu hirgeliyey maalgeliyey biyaha ceelasha hore hadlay iyo ceelashii hore gdeble oo 8 ka mid ah, because ceelasha hore waxaynu ognahay waxay ku xidhan yihiin bomb station-ka imika shaqeeya. Marka maadaama bomb station cusub amba xarun cusub biyaha laga garaaco aynu dhisano, waxaynu u baahanahay waxa weeye inay ceelashu ku wada xidhnaadaan xaruntan cusub ee biyaha laga garaaci doono. Marka 8 ceel iyo 3 hore hadlay oo 12 ceel noqonaysa oo iminka tan maanta aynu joognaa waxaa maalgeliyey in biyahooda lasoo ururiyo, la isku soo xidho, hal beeb soo wada qaado, barkadan cusub afka loo soo saaro, waxa weeye sanduuqa horumarinta somaliland. Mashruuca hore ee ahaa isaguna mashruuca loo yaqaano Hargeysa Airborne Water Supply Upgrading Project ama HUSUP, kaana door la xaadlabuu ku lahaa sanduuqa horumarinta somaliland isagii midooda yuruba, isagoo halkaana mashruuca sanduuqa horumarinta somaliland ka bixiyey amba soo iibiyey amba bixiyey lacagta lagu soo iibiyey 3 kilomitir beebka weyna gdeble ilaa hargeysa xiriirinaya oo dhumucdiisa 600 mm diameter. Beebka dhammaantii lacagta lagu soo iibiyey waxa bixiyey sanduuqa horumarinta somaliland, isaguna beebkaasina maanta uu dhammaaday. Ogna gabagabadiisii kuwii kalena saasay ku fuleen. Hawshan mashruuca biyaha hargeysa ee magaalada dibaddeeda oo 4 qaybood ahayd, beebka hargeysa gdeble xiriirinaya, pump station-ka wajigeeda koowaad oo dhismaha, iyo hawsha ceelasha iyo taafraad oo ahayd qalabaynta pump station-ka, 3 baa inoo dhammaaday. Mid ay naga dhiman maanta waxa weyna waa electromechanical component, qodobkii ahaa dabka iyo boosterada biyaha oo aynu ka sugano hay-adda UN Habitat. Haddaba maanta waxaan rajaynaynaa taana inay UN Habitat iyaduna insha Allah ku dadaali doonto in wakhtiga dambe qabsatay ee hawsha ku dhamayso oo ah contract inay bixiso Ebro bisha soo socota insha Allah. Madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa ugu horeyn uga mahadceliyay wakaaladda biyaha ee hargeysa hawsha ballaaran ee ay gacanta ku hayso. Sidoo kalena waxa uu xusay madaxweyne ku-xigeenku hannaanka la ysugu xidhay ceelashu inay yihiin hannaan wanaagsan oo loo aayi doono. Xukuumaddu buu kahor sheegay waxa leeyahay war biyahani hargeysa gdeble la wada 5 sano inta ka badan, ma waxaan dhaleyn baaba leeyahay ogaa kolley markaa hadlayna caawilan dhegaysanayo awalba hadli jirteen weli biyo ma haynu hargeysana oo dhaysan kolley oo dadku waxaana ka sheekeyno ilaa biyihii arkaa wadadu ka booday hargeysa ka dhex booday arkayaan kolley waa wax ku adag. Waxaan sii rajaynayaa in malaayo haddaan soo koobayn wixii sanaan ka dambeeyeen haddii hargeysa biyaha iska gaari doono insha Allah oo cabbi doonto. Intaa ka dhibanaan waxaan rajaynaa ama hay-adda Habitat aan aad iyo aad u runtii u adkaynaynaa in hawshaas sida ugu dhaqsaha badan lahay intaa ka dhiman boosterka inay dhaqso u keeno, ma runtii ka rajaynaa. Waxa kale runtii u mahadnaqaynaa dhammaan deegaanka halkani oo runtii mashruuca socodsiintiisa ka maartay anaga ka horiman oo ilaa maalintii aan horhaadlay maalmihii 2-3 ceel la dhammaystiray ee aanan la bilaabin kusoo xiridooda halkani runtii aad iyo aad bay runtii aan ugu mahadnaqaynaa dadka deegaanka runtii
سيقولوا شقيين سيقولوا زيرو خشين شقيين إنن تذكر واحد نوت ترايا أما هيدا واحد نوت ترايا أما تقصد إنه كل مدي هنا وقالنا أنا سود وين أنا عقبات كنا قن شارع على نو قبر يوم يا مهمة هذه أتبرع مهند قرر دمار أتكسر نقرأ شقيسي هذه أتبرع مهند قرر دمار عبد الشكور هيبي كالسنتي في مجال هرجيسة.